anigoo ah guddoomiyihii dhallinyarada xisbiga kulmiyo gobolka tagdheer abuukar xuseen xasan, waxaan maanta halkan ku caddaynayaa in aan gebi ahaanba iskaga tegay xubintii xilkii iyo xasaanadeenka iyo xisbiga kulmiye. Daawadayaal, hadda waxaad xafiiska telefishinka c b a ee magaalada burcaa igula sugan guddoomiyihii dhallinyarada xisbiga muxaafadka ee kulmiya abuukar tallaab cadde oo ka mid ahaa dhallinyarada ugu firfircoon gobolka togdheer isla markaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee kulmiya. Abuukar, waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay jagadii iyo sidoo kale xubinnimadii uu ka hayay xisbiga muxaafadka ee kulmiya. Ku soo dhawo abuukar telefishinka c b a, bal maxaa kuu kalifay wakhti xaadirkan iscasilaada? Duurkan maanta waxaan leeyahay bulshada gobolka togdheer waara inuu u midowno oo gamcaha isu qabsanno oo kulmiye iyo horgelayaashiisaba iyaan tacab dambe inagaga bixi tacab dambe gobolka togdheer, maadaama wixiiba uu inagaga baxay oo codkii aynuu siinay waxba ku weynay, maanta inaan tacab dambe inagaga bixin baanu soo jeedinayaa. Ugu dambayntii, waxaan diyaar u ah inaan ka qayb qaato isbeddelka dhallinyaradu hormuudka ka tahay ee dalka lagu badbaadinayo. Maanta dadka reer Soomaaliland laga badbaadin maayo cadow shisheeye oo soo duulay, waxaa laga badbaadinayaa maanta xisbiga kulmiye iyo horgelayaashiisa. Cid kale maanta laga badbaadin maayo dalka. Waxaan leeyahay gamcaha ayay burcays haysataa, burcana waa mid gobolkii togdheer oo muddo 5 sano ah oo xisbiga kulmiye maanta ay ku dhowdahay muddadiisu, oo wax waxqabad ah oo la taaban karo oo muuqda aan ka suuragelin gobolka togdheer. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxaan ka dhigayaa madaarkii gobolka togdheer ee burco ee diyaaradaha weli wuu xidhan yahay. Wuxuu ka mid ahaa ballanqaadadii ugu waaweynaa ee gobolka togdheer xisbiga kulmiye uu u ballanqaaday in uu dhisi doono, casriyeyn doono, balse maanta waa tabtiisii. Waxaan ku darayaa qodobadii ugu waaweynaa ee halbowlaha u ahaa horumarka gobolka togdheer ee kulmiye ballan qaaday. Waxaa ka mid ahaa waddada isku xidhaysay Oodweyne, Burco iyo Hargeysa. Waddadiina waa ogtihiin oo waxay ku dhammaatay. Maanta waa laga warhayaa, waa sawir unbaa lagu galay, cid wax ka qabatay oo u dhawqaaqday ma jirto. Xukuumaddana muddo xileedkeedu waa dhammaan. Waxaan ku darayaa qodobka ah in biriishkii saddexaad ee madaxweynuhu dhagax dhigay gobolka togdheer isna aan waxba laga qaban oo dhagaxaan la isku sawiray uu noqday. Iminka xaaladda xisbiga kulmiye waayadan dambe waxa aad mooddaa in ay ku soo biyo shubatay kala fogeynta iyo kala saarista bulshada gobolka togdheer. Anigoo ah guddoomiyihii dhallinyarada, waxaa dhallinyaradii iyo isku dubaridkii dhallinyarada shaqadeeda waa la garanayaa, waa isku dubaridkii dhallinyarada iyo in dhallinyaradii oo mid ah la wada wado. Dhallinyaradii oo midana kulmiya maanta ka shaqayn maayo, mana muuqato meel uu kaga shaqaynayaa. Waxa weeyaan Soomaaliland maanta xisbigii kulmiye waxa uu la marayaa qayb dhan oo ka mid a bulshada reer Soomaaliland in lagu calaamadiyo Soomaali weyn oleyaaw Soomaali weyn bay doonayaan. Waxa weeyaan anigana damiirkayga iyo dadnimadayda iyo qofnimadayduba way siin weyday in aan dhagartaa dadka reer Soomaaliland laga dhex maleegaayo aan maanta qayb ka sii ahaado, aan xisbigaa kulmiyeenada ku sii jiro. Anigoo ah guddoomiyihii dhallinyarada xisbiga kulmiye gobolka togdheer abuukar xuseen xasan, waxaan maanta halkan ku caddaynayaa in aan gebi ahaanba iskaga tegay xubintii xilkii iyo xasaanadeenka iyo xisbiga kulmiye. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan bulshada gobolka togdheer, dhallinyarada gobolka togdheer iyo dhammaan bulshada reer Soomaaliland aan u caddeeyo sababaha igu kalifay maanta xisbigii kulmiye ee dhallinyaradiisa guddoonka aanu ahaa gobolka togdheer. Axmed Maxamed Ibraahim Boqore, wararka telefishinka c b a, Burco.